qowdi kala maaney maskaxdi dhanaysay maanta way ga digniin xog hadaa diraatahay hadaa quruux ku darantahay hadaa magac ku dadantahay hadaa darasho xirantahay hadaa daara fooqiyo dadka duuleedahay duubkii cadaayo amalkaaga dulida duur kala xaraabiye inta dibadda toogtaan dibna loo xisaabtamo sheekada lagu daro aqira dambaysay alla ilaaha waa laga dul hadlay odaga war hadii liga kor hadlay quraan saarka hal jeeyay hindaan war in sheego dagaal dagaanta bilaad wadin joogaysan ma duxayinka aryaana sanadkan dhamaadka dad badan aad dhintay ilaahay oo sanadkan soo socda noo xasile war dadka la dilay waa ay wax badnaay arya ama toos loo dilo amba si dadban loo dile waxaan idin dhihi lahaa oo sanateega sagootintid kan soo socda na soo dhaweyn war sanadkii tagay barbar ayuu ahaa sanadkanna waa dhindhin war allah uu naxariistay xuseen oo faara wuxuu yiri qaar ka horeeyo hodana na dhaafay kuwa hareene dabada waa la hubsan doonaa kinno hagaage noqo loo hanweeyay war allah uu naxariistay abdullah qarshi wuxuu yiri balada hore rooran tan dambana reeban tan haraaruna riixan tan korana raaran tan hoosana radeeban marka ilaahay sharta hanaga fogaayo waraabaa xisadu wuxuu yiri shidana la joogtay bax shar soo socotay gudban oraana dagaaladii ka socday galgaduud iyo hiiraan midka hiiraana horeeyay dagaalada oo qasaar badan waa ahay dawladdu wafti culus oo degdeg ah u magacaawday dagaalka galgaduud oo wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminayo senator abdi qaybdiid iyo xildhibaano kale iyo ay ka buuxaan midkii ka horeeyay hiiraanna ilaa hadda wafti looma dirin marka nin baa wuxuu yiri qararkeeda maxaas mudda la isku qalaayay qowlna muusan lahayn malii kale oo qubanayo kaga qaalisan baa qarafaan u baqoolay qaybdiidna ku raacay ma sawaal la qasbo qoor qabaday ku bixeen weebabaha baa dhanbarama meeni illisaayte ilaah ku hiray walaal kale lutina ila marii kore maskiin way adiga dad isdiriraya lagu sheegay waxa faruurarood sheegay saxayta warwari abdullahi canshuur oo ka soo xigtay hanuunka faruurunka oo ku soo badanaya muqdisho warnimada horta way iska qaylisaane labadab hadba kii dambaa la dansha ha kan horena ma leys kale hera ha hulaaqe wardad baaba waxay leeyihiin ehel diriray inay soo daweeyaan waftiga dawladdu uma bixine itoobiyaan la qabtay inay soo badbaadiyaan bay u baxeen waraani waxaan la yaabanahay dagaalka sukeeya hadda socdo wax kala ku soo saayday qolo walba oo dagaalka ku jirto inay samacado weyn shiteen heesihii 77 ee dagaalka ahaa ay mid walba ku tuurteen heesantii masiiya good madax shabeel lefta maalageedii ha galay bay isku qaadeen maya waxay isku qaadeen hadii aanan soo noqon qabiilkayga nuurow naar kama sokeeye allah ayuu ku nabadiyad ar walax kale ay qaadeen aan oga hadii aanan dulkaygo dhig sokeeya kugu qubin bel hubaysan kama dhalan war wadaadkii iyo hartiisii bil ka hor ay shabaab gaalka ay ku dardareen mid ka waalan ayaa bedelay wuxuu la baxay sayidka adduun iyo aakhiro a'uudu billaahi minash shaydaani rajiim ilka kana ishaa ka dhace warkaas usugaa mi ilka kana ganfurka kanya warwaali waxa ugu daran baa la yiri wadaad waasha aryaana salaamullah ala xujaaj waaya kanu kii horaa iqarsaahay warwar jiramog baa tihiin sanadkan shaqadii laga rabay baarlamaanka maanta ayuu qabtay waraal saniya hal maalmiya warwar meesiin arsenal waa laga badiyay liverpool bola shan iyo hal ku garaacday Arsenal geeska Afrika al shabaab looga yaqaanaa warwarka ay dhex galinina miisaaniyadii waayaha lagu murmaayay horta war laga ma soo celin sharciyi naafada waa la ansixiyay oo macal bidaarti ku jirto xeerosadkii baarlamaanka waa la ansixiyay xaqsiintii ciidankana waa la ansixiyay warnamaya onta kale sax waa laakiin may ka tabeena dadka buburugan oo la ka dara sheeg sheegaysan kor iyo hoos waa la ansixiyay dib bidaarti xeerosad la ansixiyay war xildhibaan jeesa wuxuu yiri xildhibaanka seena wasiir noqdo raba sababtoo ah wasiir ku xigeenka xildhibaanka 7000 oo dollar u qaata bil kasta wasiir kuna laba laabkeed u qaata waxaan maqli jiray ninna shaahu subawaya ninna shaarka ku yaraaday
warnaba mar hore la isin jiray xildhibaan markay ugu yar tahay rabay wasiir dawlo qabiil miday wadaagaan hadii booski laga siiyo waa qodob dastuur iyo inuu mooshin ciirsado oraa nimanka intaas oo mushaaraqaata ma waxay rabaan askari $100 qaata inuu waardiyeeyo oo difaaco u dhinto warnaba yahow bay dabo maanta u dambaysay waxaa lagu qabtay gaari qarax lagu soo raray maalmo horena qaraxyo badan lagu qabtay waxa kale oo dhow jeer lagu qabtay dad wax dilay marka ciidanka bay dabo joogo ma muqdisho la keeno buda buda war bilaayada ninka saariday iidan asluub la meel roogo ariga ciidankaas buda buda hana loo keeno waa u baahanahay warnaba warkii hore war soo dhaaf waa yeel yaaban baa yimid madaxweyne xaaf wuxuu yiri maalin walba iyo habeen walba waftiyaal iska qulqulaya iyo ciidamo la soo amray iyo dal aan nala kala tashanayn ayaa socoto yiri cunna qabateenna waa nalaga sameeyo ilihii dhaqaalaha nalaga xiray marka wuxuu yiri waxaan ka baqaynaa waqtiyada soo socda sidii roobo in la ilaa soo qabtay soo xira jeelna la ku tuuro waraabaaba ma dhihta oo waadaw waan qaraabanaynaa ma ayagaan u fadhinaynaa yaa eedsadayda war hadduu nabadii nool jeeb gashan lahaa xaaf meeshar u mar lahaa arriyadaha anigu waxaan la yaabanahay puntland waxay tiri wax dawladda ka socda ununka nooma imaan karaan xataa shaqaale dawladda hadduu yahay soo ma geli karo puntland ay dhaheen yaa puntland dawladda walaal xil dhibaano iyo wasiir kuma laha waa yaabe warwar ma isiin jubada dhahe xala cirka looga soo dhaca shabaab haw dam bug kabteeda oo kibriidkaaga ayaa ka dhacday waxaana ku dhintaba la yiri kuwa soomaaliga lama xisaabiyo marabe liibiyaan iyo suuriyaan niman ah liibiya xaynaga soo jiray salaamir yah dibsha suuriya saxan oo soo raaca sadooda saar ha lagu tumee wada liibiya hadda koorba waa 77 etiopia iyo ruush noo soo raacay ma qoloodiyon shaqaystiyaal u maaha in daaqada mar hore intii ma waxa muuraasiin waraasay sheekh axmed madaw ciidankii naba suudo hadda dagaal hal galo yiri mar dambe ayaa agtay la turnaan oo yiri waraa macluul axmed madaw maxaa laga siiyaa gafuur kugu dhufanay arya adiga xaa ka galaad gafuur ugu dhufan maad ma ku jooga warnaba iyo hadal lama rabo iyo muran wadanku waa idin sugaya wadanka u shaqeeya masuuliyadda waajibkiina ka qaata shaqada taala wariyaha dadkan qabaailada isdilaya geedaha hoos isku leenaya maxay ku dhimanaya xaal la soo leeyahay dhulkaano asaas soo heraahay wariyaha masuuliyadda radaas la rabaa inaad ka hor tagtaan